boqolkiiba 55 tirada qaxootiga ku dhaqan xiriyaha dhadhaab waa dhalinyarada da'doodu ka hooseysa 35 boqolkiiba 5 iyo 40 ayaa ka qayb gala waxbarashada iskuulada sida ay sheegtay UNICEF halka 55 kamida tirada guud ee da'yarta gaarta waxbarashada aysan ka faa'iideysanin tacliinta iskuulada hoose dhexe sare iyo takhasusyada kala duwan ee jaamacadaha kasoo waxaa jira xirfado kale oo la baro dhalinyarada ku dhaqan xiriyaha sida tolista harqaanka dhismaha guryaha korontada iyo qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta halkan waa xarunta YEB Youth Education Bag oo ay maamusha hay'adda NRC I'm a student for YEB Center. I'm learning computer graphic design. Boqolaal rag iyo dumar isugu jira ayaa lagu baraa farsamooyin kala duwan. Inti aan soo saarnay qaabkii ama guriga aan ugu dhisireen. Guri haduu ahaado dhisma kale oo ma barkada ahaato, joo ha ahaado ama meel kale dhisma ha ahaato. Qaabkii bukeeting la baray. Sidi waxaan ugu dhisaleen ayaan la baray. Wixii aan ku shaqaysan lahayn nasiisa sidii mashiinta oo kale, qalabka oo kale, alaabta dhan ay nasiisa aan ku shaqaysan horey aan u sii wand wixii nala soo baray. Aan horey u sii baranaan ka codsanayna hadda. Xirfadan waa xirfad zaid u fiican oo inta nolosha qofka ka dhiman uu ku shaqaysan karo. Adoo cidna gacantiisa aan sugeyn. Cilmiga ay barteen ayay rabaan inay bulshada iyo goobihii ka soo jeedeen uga faa'iideeyaan. Waxaan ka baray mulkiyadsi loo geeyay. Haddana waxaan rabnaa inay noo sii wadaan intaan ugu joojin. Intaan ka badan inaan bulkeetiga guryahan ku dhisno. Shaqadaba aan baranay inaan sii qabano sii wadno. Jeclahay inta aan isla baranay ardayda ka mid yihiin ay badan yihiin Faafi iyo Dadaba in tradingan la soo baray waxay nala soo baray nala soo baray inaan halkaas ku joojin aan sii wadno meel badan oo deegaanka ka mid ah aan gaarsiin doono dhaqaalahaas ee hay'adana bartee. Aqoon baan u leeyahay. Guriga waan dhisi karaa, bulkeetiga waan goosan karaa, alxamdulillah, shahaado u dambeysa maanta qaata, Ilaahay baa mahad iska leh, markaas mahadaasna Ilaahay baana gaarsiiyay, alxamdulillah. Dhammaan tacliinta xeryaha ay bixiyaan hay'adaha gargaarka waa lacag la'aan, waxaana ka aflaxa kumanaan da'yar Soomaaliyeed oo badankood ku dhashay xeryaha. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Ista, Dadaab.